بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنو وناكسن دا ودا لحد كسو دواتان برامشكا مقالكا عيارا وحيدان كلاتكا قبرتين ناتكا داواتان رجي سبورتي سيدي تي في وما لنا أحد التاريخ دانو حيكوها سيسان تاي اللي حدا بش اللي حاد جون سانا دا لابد كوني كو إلا تنكا قدبت برامشكا تكو داواتان تانا صاحبي الو حاكم من القنية بي في بي او قيمة لوه لكرا جورج زانجو شاعيين ايا قدبت برامشكا تكو داواتان مقالكا عيارا صاحبي الكجري دونا tataabna waxay wada hadalada la bilaabeen toobara ay kiis irigaateen ay qodobada barnaamijkaad ku daawo doontaan saaxiibyal ku jiri doona boola garana heshiis hordhaca waxay la gaareen Jorginho Ronaldo oo bee xurta kaga dhaqaaqireynaysa qodobada barnaamijka muqaalka yara saaxiibyal aad ku daawo doontaan waxa ku jiri doona adiga Paris Saint Germain waxay shaac ka qaadeen in toobar Mauricio Pochettino oo san meelna kaga socon geeda Parc des Princes ee caasimadda dalka Faransiiska ee Paris qodobada barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiibyal aad ku daawo doontaan waxa ku jiri doona toobaraha Jal Rose ee Jose Mourinho waxa uu shaac ka qaadeen oo bartilmaameedsan iyo dhowr xidiga oo ku jira hoga Lloris golaha reer Faransa iyo Tottenham qodobada barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiibyal soo kala aad ku daawo doontaan waxa ku jiri doona ganeed ee shaaka oo wali diirada u saaran Jal Rose xilli ciyaaranka reer Switzerland oo gudanaya waajibaadka xulkiisa ee tartanka Euro oo dhawaan bilaabanaya qodobada barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiibyal soo kala aad ku daawo doontaan waxa ku jiri doona Villa oo qarku saarnay Arsenal ee ka dulqaadana kubad sameeya reer Argentina iyo Norway City Emiliano ayaa qodobada barnaamijka ku jiri doona aad ku daawo doontaan Ladies United na waxa ay ku sii dhawaanayaan soo qaadashada daayirka weerarka ciyaaraha ee 3 Lions iyo Arsenal ee Inkatia qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan saaxiibyal barnaamijka muqaalka ciyaaraha aniga Xasan Cabdulle ee barnaamijka idin soo saar halkaan idin kala socodsiinay waana mar kale barnaamijka muqaalka ciyaaraha ee Rajis Sports TV intaas daawadeel xayaan qodobadii barnaamijka muqaalka ciyaaraha kuud ugu waaweyn imkana barnaamijka oo dhameystiran ayaan gudagalayna waxaan ku bilaabayaa Dortmund ah nadiga signal ee Luna Park ku ciyaartay Bundesliga Germany ka dhisan waxa ay shaac ka qaadeen qiimaha lagu heli karo 22 sano jirka 3 Lions iyo Dortmund ee George Sancho Manchester United ayaa ciyaarahaas muddo dheer ah bartilmaameed u yahay waxaana Dortmund shaac ka qaadeen in ciyaaryahanka adeegiisa ee kaga sabri karaana adduun lacageed gaaray 81.5 milyan oo lacagta euro Manchester United oo brother reer Norway ee ona goor soo jaraya doonaya inuu George Sancho zifkiisa xil caradka soo aadan oo qayb ka dhigo waxaana haatana Dortmund ee shaac ka qaadeen in dhageysanayaan dalabid uu imaanayo George Sancho iyagoo shaaciyeen lacaga ciyaaryahankaasi oo kaga dhaqaaqi karo signal ee Luna Park dhinaca kale tan Tottenham ayaa waxay wadaadaan la fureen toobaraha reer Netherlands ee ayay kiis maamula ee irigateena kadib markii uu burburay wadahadalada ay kula jireen toobaraha Inter Milan ka dhaqaaqay Antonio Conte Tottenham ayaa raadinaya bedelka toobara Jose Mourinho oo cagadhigtay Jal Rose iyo caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma waxaana haatana Tottenham ay wadaadaan kula jiraan Conte iyo koosana jirka ayay kiis maamula ee irigateena dhinaca kale tan West Ham waxay shaac ka qaadeen inay ku dhow yihiin qadaraas dheer ah ee siyaana toobaraha David Moyes ee West Ham maamula West Ham toobarada ayaa wada hadalka kula jiray maamulka Hammersa oo qadaraaska oo ku jira ku jooga London Stadium lagu kordhinayo waxaana toobari hore Manchester United haatan uu ku dhow yahay in qadaraas dheer ah uu siiyo Hammersa kontona iyo sidee sana jirkaana ayaa West Ham ku gaamiyay inay ka mid noqdaan kooxaha England ah u matalaya tartanka Europa League dhinaca kalena daafaca kooda Atletico Madrid iyo 3 Lions Trippierna waxa uu ciyaaranka saaxiibada 3 Lions oo ku wargeliyay halka xagaaga soo aadan oo mustaqbalkiisa uu ku wajahan yahay sadana sana jirkaan daafaca ka ciyaara ee Atletico ayaa saaxiibadiisa 3 Lions u sheegay in xilli ciyaareedka soo aadana oo Premier League dib ugu soo laabanayo
hadalka Trippier ah ayaa sare u qaadaya wadaadalada Manchester United ah ee ciyaankaasi ku doonayaan ay kula jiraan Atletico. Waxaana Trippier ciyaankii hore ee Paris ah oo haatan shaac ka qaaday inuu ku soo wajahayo horealka Premier League ah, gaar ahaan Manchester United oo si weyn ciyaankii u xiiseynayo. United ka tababarooda ayaa doonaya ciyaaryahan ah loolan la gala ciyaanka reer England ah ee Aaron Wan-Bissaka oo ka ciyaara daafaca midiga ee Manchester United. Dhinaca kalena Borna Garana ayaa heshiis hordhac la gaaray Netherlands ciyaanka qadka dhexe kaga ciyaara iyo Liverpool Beca Xurta kaga dhaqaaqay Jorginho Wijnaldum. Borna Garana ayaa bilaabeen inay dardargeliyaan wadahadalada ay kula jiraan wakiilka Jorginho Wijnaldum kadib markii ay ku soo biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka Paris Saint-Germain, kuwaas oo doonaya inay ka dulqaadaan Borna Garana Jorginho Wijnaldum. 30 sano jirkan ayaa qandaraaskii oo kula jira Liverpool oo idlaaday bishan aan ku guda jirnay ee Juun aan ciyaaryahanka lagula saxiixan karaa Beca Xurta. Tababaraha reer Netherlands ee Borna Garana maamula Ronald Koeman ayaa doonaya inay mar kale wada shaqeeyaan Jorginho Wijnaldum. Aan hadda majalada Mundo Deportivo Spain laga leeyahay Garana amuraha Barcelona warisana waxay shaac ka qaadaysaa in Barcelona haatan heshiiska shaqsiga ay la gaareen Jorginho Wijnaldum. Dhinaca kalena tababaraha Roma maamula ee Jose Mourinho ayaa shaac ka qaadin oo bartilmaameedsanayo golahaya Faransiiska iyo Tottenham uga looreysa. Ciyaaryahanka reer Faransa ee goolka qabta ayuu doonayaa inuu geeyo Roma, isagoo galna xidigaha u xiiseynaya England. Waxaa ku jira ciyaaryahanka Arsenal qadka dhexe kaga ciyaara reer Switzerland ee garaneeda Xhaka oo 28 sano jira. Xhaka ayaa dhawaan shaac ka qaaday in wax wanaagsan ay tahay in lala xiriiriyo tababare Jose Mourinho oo ku sheegay inuu yahay shaqsi jecel in koob uu ku guuleysto. Waxa ciyaaryahanka shaac ka qaaday inuu ixtiraamayo qandaraaska uu kula jiro Gunners, laakiin wax wanaagsan ay tahay in lala xiriiriyo Roma maamulahooda reer Portugal ee Jose Mourinho. Golahaya Wolves ayaa ka mid ah xidigaha oo Premier League ka doonaya tababare Jose, isagoo golahaya reer Portugal ee Patrizio doonaya inuu geeyo horyaalka dalka Talyaaniga. Golayaasha sidoo kale Roma tababarooda Jose Mourinho ku raad joogo waxaa ku jira Jaya Sasni oo goolka u qabtay Juventus amarwada duqda ee dalka Talyaaniga. Dhinaca kalena Barcelona waxay shaaca ka qaadeen in toddobaadka soo aadan ee doonaya inay soo gabagabeeyaan wadahadalada ay kula jiraan weeraryahanka Lyon iyo Netherlands ee Memphis Depay. 27 sano jirkan valofkii hore ee Manchester United ayaa Lyon bandhig sare ku qaadanaya, waxaana haatan lala xidhinayaa Kaminio. Tababaraha reer Netherlands Ronald Koeman oo ku soo maamula qaranka Dutchka ayaa doonaya ciyaaryahanka Kaminio mar kale ay ku midoobaan. Naadiga reer Spain ee Barcelona ayaa shaacin lacagaha ee Lyon doonaya inay kaga soo qaataan Memphis Depay. Dhinaca kalena tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta iyo Arsenal ayaa ku dhow in laga dulqaado ciyaaryahanka qadka dhexe kubadda sameeya ee reer Argentina ee Emiliano. Ciyaaryahanka reer Argentina ayaa ka caawiyay Norway inuu horyaalka heerka koowaad ee usoo dalacaan, 16 gool ayuu dhaliyay, 15 caawin ayuu ka noqday ciyaaryahanka. Waxaana haatan 24 sano jirkaas lagu soo waramayaa in Villa ee qar ku saaran yihiin ay ku soo gabagabeeyaan adduun lacageed gaaraya 3 milyan oo lacagta Guinea Sterlinka, iyadoo ciyaaryahan ku dhow yahay inuu caga dhigto Gida Villa Baga iyo Aston Villa. Dhinaca kalena naadiga Ladies United ayaa ku dhow in Arsenal ay kaliya shiyaan daayarka reer England ee Inkatia. Inka weerarka ka ciyaara ee 22 sano jirka reer England ayaa ku dhibaatoonaya Arsenal oo boos joogta oo kaelo. Waxaana haatan The Gunners ay shaaciyeen 20 milyan ee kaga sabriyi karaan. Ladies United tababarahooda Marcelo Bias ayaa doonaya in ciyaaryahanka safkiisa uu ku xoojiyo xilli ciyaareedka soo aadana. Dhinaca kalena Barcelona tababarahooda Ronald Koeman ayaa maamulka Barcelona garanaa madaxweynaha Joan Laporta uu sheegay in tababaraha uu sii joogi doono seasonka soo aadana Kaminio. Kadib markii Xavi Hernandez tababaraha naadiga Al Ittihaad oo markale iska diiday shaqada Kaminio, Ronald Koeman ayaa cadaadis weyn oo saarnaa xilli ciyaareedkii soo idlaaday kadib markii Barcelona kaliya uu ku hogaamiyey kooxda dalare
iyo horealka dalka Spain ee La Ligana ku guul dareystay Champions League-na fashil kaga soo haray. Waxaana haatana qowaan Laporta uu sheegay in Kumana oo sii ahaan doono tababaraha Bola Garana ee xilli ciyaareedka soo aadana. Gudahanna saaxiibyaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdillaahi, barnaamijka idiin soo saara halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaan ku kulmi doono, ammaan ahow.